بسم الله الرحمن الرحيم كلن وعن داود يال كسود واد وركي تلفزيون كقرن كسومالي لان وسيرك وسارة المالية الجمهورية الصومالية لان أو ما أنت سو جب جب يي كلن لحريدي وجوجل حريدة حبك ديارين تميسانية دا وسيرك وسارة حنانة حولها الجمهورية الصومالية لان أو حرق كشري كوان عصب أو لجهر جليي مجلد بورا من حرون تجبل كأودل وسير الدولة هاريمها دبدا الجمهورية الصومالية يوفت وهجامين يا أي صعدة الشقة وحيجوك اعتمان مجلد بورا من حرون تجبل كتجدر إرجع جارك إرئيس الوزراء الدولة كينيا وقبل سنة dalalka Soomaaliland iyo dalkaasi Soomaaliya Ilyas Barashil oo boqosho shaqo ku jooga caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa ayaa cabdeeyay in uu u sii gogol xaadayo wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha dalka Kenya Raila Odinga ergegan uu caawa ka hadlay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland markaasina kulankaasi uu goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Cabdi Xaab Sadeeb ayaa ujeedada socdaalkiisa ku tilmaamay xuquuqalo noqoshada xaaladda dhabta ah ee ka jirta Soomaaliland isagoo xusay in uu kulan la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo si qalbi furan ugu soo dhaweeyay jamhuuriyadda Soomaaliland ergeyga gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha dawladda Kenya u qaabilsan Soomaaliland iyo dalkaasi Soomaaliya Ilyas Barashil waxa uu ku dheeraaday waxyaabaha ay Soomaaliland qabsatay iyadoo aan taageero muuqata ka helin beesha caalamka isagoo tusaale u soo qaatay nabadgelyada cagaha adag ku taagan dhismaha haykalka dawladeed horumarka ka muuqda meel kasto ka mid ah dalka iyo hanaanka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee ay Soomaaliland hirgelisay arrimaha aan u imaaday oo ka mid ah waxa way sidii uu rais muxuu ahaa prime minister ha Kenya iyo wafdi kale ee u iman lahayn Somaliland ay si fiican u arki lahaayeen maaragtay tilaabadii ay Somaliland ay gaartay sida runta ah markaan joogno Kenya anaga Soomaalidu markii magacii Soomaalida la sheego oo la dhaho Soomaali dad xunbaatiin waa iscuntiin waa dagaalantiin meelahan farta ku fiirno aan lahayn dhanka kale maad egtid waa Soomaaliland we are really proud of you runtii baa fiican la sheego mana la isxado in la isxasdana ma fiicno waa meel aan aanna look democracy baa ka jira col kama jiro aan farta ku tilmaamno waxaa ka mid ah Soomaaliland Djibouti marka we are proud of you in aan qarina ma aha ninna haddii uu dadku god ku dhaco laba qof haddii god ku dhacdo midka ka baxayo kan kale inuu lugta qabto ma aha waxaa fiican inuu sii daayo qofka uu baxo si uu kan kale u caawiyo inuu u soo baxo marka annaka hadaan nahay Kenya weliba khaas ahaan Soomaalida Kenya ku nool waxaan jecelnahay xiriirkayn iyo Soomaaliland inaan hagaajino annaka ka faa'iideyno waxaa jirta dad fara badan oo maaratay NFD ku dhashay oo tacliin fara badan bartay dadka waxaan rabnaa inay imaadaan maanta waxaan arkay niman fara badan oo Kenya ah oo maartay meelaha kale Kenya ka imaaday oo shaqeysanayo oo capacity building u sameynaya Soomaaliland waxaan jeclaan lahaa dadkii imeed wajeer Mandera Garissa oo mutacallim ah inay imaadaan oo walaalahood wax la qabtaan iyo kale ka faa'iideystaan in beesha caalamku ay Soomaaliland hagratay isla markaasina aan lagu tixgelin wax qabsiga ay ku talaabsadeen mudane Ilyas Barashil waxa uu hoosta ka xariiqay in aanay jirin cid doonaysa shantii Soomaaliyeed ee ay lixdameeyadii Soomaaliland u halgamaysay taas beddelkeedana ay qolo waliba gaarkeeda u rabto in ay u dhistaan dalkooda ergeyga gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha dawladda Kenya u qaabilsan Soomaaliland iyo dalkaasi Soomaaliya mar uu ka hadlayay dhinaca doorashooyinka waxa uu sheegay in habkii dimuqraadiga ahaa ee xukunka loola kala wareegay iyo doorashooyinkii xorta ahaa ee Soomaaliland ka qabsoomay ay tahay arrin mucjiso ah oo ay xitaa kaga horumareen waddankiisa Kenya oo rabshado ay ka dhaceen ergeygu waxa uu xusay in muddadii uu dalka joogay uu kulamo la yeeshay
بارلمانكا سومالي لان قدقة ديوان قلنطا ورهضا سياسة دا إيا كوميشنكا دورشوينكا وزيرك وزارة المالية دا جمهورية دا سومالي لان او مانتا سو قبا قبا يأي كولان لحيريو داي وقوغول حاريد دا حبكا ديارين تميسانية دا وزيرك وزارة المالية دا جمهورية دا سومالي لان جرن محمد حاشي علمي آيا قون سوي دارسا كيقب غادان ينشان يكوتون حمنود وككلا سعودية هاي دا الدولة دا wasaaradaha dawladda isla markaana lagu gool xaaray habka diyaarinta miisaaniyadda oo ugu soo xiray hotel Imperial ee magaalada Hargeysa waxaana qoon fudaarsigaasi muddadii uu socday lagu ga wada hadlayay sidii loo fahmi lahaa dakhliga ururinta iyadoo lagu sii gool xaarayo habka diyaarinta miisaaniyadda wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliland Jir Maxamed Haashi Cilmi oo halkaasii ka hadlay waxa uu tilmaamay isbeddelka muuqaal ee ka muuqda sanad miisaaniyadkan iyo kororka heerka dakhliga uu taagnaa isagoo xusay saddex dibloode ugu dambeeyay sanadan miisaaniyadeenu ee heerka kororka dakhliga gaarsiiyeen 107% wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa uu sheegay arintaas ay muujinayso dadaal xoogan ay ku talaabsadeen isla markaana ay ku dalagalkoodu yahay sidii ay uga badin lahaayeen mustawaha miisaaniyadeedu gaadhay waxaanu hoosta ka xariiqeen jiray maxamed xaashi in saddexdan bilood aynu galay oo yahay kan ugu dakhliga badan iyadoo tusaale u soo qaatay xoolo tiro badan oo muushinka xajka awgii ka dhoofi doona degada magaalada berbera injir maxamed xaashi cilmi waxa uu tibaaxay inuu ku rajayn weeyahay in dakhligeenu gaadho 100% taasi oo ka bedeli doonta nolosha shaqaalaha dowladda ciidamada iyo guud ahaanba shacabka soomaaliland wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa uu gabagabada daarmay ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigaasi in ay u gudbiyaan shaqaalaha kale isla markaana ay ku dadaalaan sidii loo horumarin lahaa dakhli ururinta oo iyadu waata ay ku tiirsan tahay dakhliga iyo miisaaniyadda dowladdu ay ku shaqeyso sidoo kale waxa uu sameeyay wasaaradaha dowladda loo qaybin doono foom lagu buuxin doono guud ahaan baahantida dowladda taasi oo meesha ka saari doonta in marka ay laba agaasimo amaba wasiirada qaarkood isku bedaan wasaaradahaasi ay agabka iyo hantida dowladdu ay lunto wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo xadhigga ka jaray kawaan cusub oo laga hirgeliyay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waraamurtaasi ku saabsan waxa magaalada Boorama nooga soo diray wariye Abokor Xasan Caafi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo deegaanka oo uu heliyo maayirka magaalada Boorama iyo wakiilka ka tirsan hay'adda FAO ee ka hawlgasha deegaanada Soomaaliland ayaa maanta ka qayb galay bilowga hool weyn oo ka kooban laba qaybood oo ay ku baxday lacag gaaraysa $12,210,000 oo dhismeega ay maalgelisay dowladda hoose waxaana hoolkaasi iyo qaybihiisa kala duwan loogu talagalay inay isticmaalaan shaqaalaha ka hawlgalaya kawaanka cusub ee casriga ah ee laga hirgeliyay magaalada Boorama waxa kale oo ay xadhigga ka jareen dib u dhiska lagu sameeyay sariimada xaafadda Axmed Gure ee magaalada Boorama oo la doonayo inay la jaanqaado kawaanka casriga ah ee ka dhisan magaalada Boorama waxaana mas-uuliyiintaasi kala duwan isla maanta maana gas hawse magaalada Boorama ay kulan ballaaran kula yeesheen iskaashatada nafaqo ee hilibleyda magaalada Boorama waxaana halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile waxaana uu kula dardaarmay in la ilaaliyo nadaafadda goobaha si kala duwan ee dhinaca caafimaadka ka qayb qaadanaya waxaad noqotaan baaladaneed inaad noqotaan hilibleyhii nidaamka iyo sharciga Soomaaliland u dejisan sal qaaday ee la yiraahdo la soo qaaday mar walba la yiraahdo sidii Boorama oo kale ay noqoto hilblaha Soomaaliland haddaad taa qaadataan kulley wax biladaan idin tolaynaa dadkana waa lugaysiinayaa dibad iyo dal meel kastay joogaan waxaa isaguna halkaasi ka hadlay sargaal ka tirsan hay-adda FAO maxamed jaamac gaahir waxaana uu sheegay in FAO ay ku dadaalayso sidii dadweynaha reer Boorama ay u heli lahaayeen hilib nadiif ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo deegaanka ee soomaaliland cabdi cawdaahir ayaa isaguna ku baraarujiyey in laga qayb qaato iskaashiga wada shaqayneed ee maamulka dowladda hoose iyo iskaashatada nafaqo sidii loo hirgelin lahaa nidaamka fulintiisa iyo hawlihiisa kala duwan mashruuca aanu qabanay waa mashruuc qiimo leh oo istaaga waan ku faracdaygnaa si dhisnaa si ay ugu noqoto tusaale meelaha kalena ay ugu noqoto waan ka qayb qaadanay sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka nafaqo wuxuuna ballan qaaday inay la wadashaqayn doonaan dowladda hoose ee deegaanka degmada Boorama waa Caafi TV-ga qaranka Soomaaliland Boorama
وزير الدولة أرمها الدبدة جمهورية سومالان يوفتي وهو قامل يا أي سعداء الشقة وحايقوك عيتمين مقالة برعوية حرون تقبل كتوغدير وكان وريا عبد الستار صبري أو وركاسي وفافاساني نوهايا وزير الدولة وزارة أمورها الدبدة سومالي لان يوفتي بلاران وهو قامل يا أي مانتا سير رسمي يوسو قاري قدها مقالة برعو وفتigan oo hoggaaminaya wasiirka dawladda wasaaradda amuraha dibadda Soomaaliland oo ay qayb ka ahaayeen madaxda wakaaladda qurbajoog gareer Soomaaliland iyo waliba saxufiyiin u dhashay dalka Faransiiska ayaa waxa ay soo dhaweyntoodaasi ka qayb qaatay kuna qabilay gudaha magaalada Burco gudoomiyaha gobolka Togdheer wasiirka dawladda wasaaradda amuraha dibadda Soomaaliland Dr. Maxamed Rashid Sheikh Hassan ayaa ku sifeeyay safarkoodan ay ku yimaadeen gudaha magaalada Burco mid muhiimad gaar ah u leh shacabka Soomaaliland waxaana uu xusay wasiirka dawladda in uu wado wariyalka hawlgalka warbaahinta caalamka kuwaas oo toddobaadkii ugu dambeeyay ku sugnay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa wasiirka dawladda wasaaradda amuraha dibadda Soomaaliland Dr. Maxamed Rashid Sheikh Hassan ayaa xusay wariyashan u dhashay dalka Faransiiska ee ku weheliyay safarkan ay film ka sameeyaan Soomaaliland filmkaasi uu dibdhaxad uga dhigi doonaan buuri wasiirka dawladdu waxyaabihii ay ku arkeen Soomaaliland muddadii ay ku sugnayeen iyo waliba duruufaha ku xindaaman Soomaaliland wariye Orofer Guusho ah ninka ka sameeyay Soomaaliland filmkan ayaa waxa uu uga waramay warbaahinta muddadii uu ku sugnay Soomaaliland waxyaabihii uu ku dhaxarkay iyo waliba waxyaabaha u baahan in fariin cad laga gudbiyo Orofer Guusho waxa uu xuseen Soomaaliland ku dhaxarkay waxyaabo badan oo aan ku sifeyn karo buuri mucjiso marka loo eego mandiqada ay ku dhaxtaalo Soomaaliland oo halac uu xilligan ka baxayo sidoo kalena ay tahay buuri Soomaaliland dal ku naanoonaya xilliga nabadgelyo iyo xasilooni iyo waliba horumar dhinacyo badan taabanaya waxa kale oo aanan marnaba dafiri karin buuri dimuqraadiyadda ka hana qaaday Soomaaliland taasi oo aan ka jirin buuri wadamo badan oo ku yaala qaarada Yurub iyo waliba bariga dhexe sida uu carabaabay Orofer Guusho isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu xusay in dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadkiisu ay wax badan qabsadeen muddadii ay ka simaqnaayeen buuri wixii la isku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya una qalmaan buuri xilligan in fariin xooggan oo ka turjumaysa horumarka iyo waliba baahiyahooda laga sameeyo loona bandhigay buuri dunida caalamka wariyahan filimkan ka sameynaya Soomaaliland ee Orofer Guusho mar uu isbarbar dhigayay koonfurta dalka Soomaaliya iyo waliba Soomaaliland ayaa waxa uu tilmaamay Jamhuuriyadda Soomaaliland dhinac kasto laga eego ay kaga wacan tahay Soomaaliya sababtuna ay tahay buuri colaadda joogtada ah 20-kii sanadood ee ugu dambeeyay haraysay Soomaaliya sidaas ay tahay buuri Orofer Guusho waxaan oran lahaa beesha caalamku Soomaaliland ku ixtiraamto waxa ay qabsatay hawna tixgeliso baahiyaheeda ay hormuudka u ka yahay buuri ictiraafka What I just said before, what I just said is that I want to send the message of a peaceful country because nobody knows about that. I mean, everybody in Europe is thinking about great chaos coming from the border of Djibouti to the border of Kenya, and it is not like that. I mean, Mogadishu is a reality, but Somaliland is another reality. And Somaliland is a very peaceful reality and democratic reality and could be an example for many other countries in that area. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yasin Maxamed Cabdi oo isna hadal soo dhaweyna goobtaasi ka yiri ayaa waxa uu iftiimiyay ugana xog waramay waftigan iyo waliba wariyashan xaaladda dhabta ah ee xilligan ay ku sugan tahay magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer gaar ahaan dhinaca ganacsiga magaalada Burco ay tahay buuri goob ay ku yaalaan ugu yaraan ilaa 8 warshadood kuwaas oo noocyo kala duwan ka shaqeeya sidoo kalena ay ku taalo buuri magaalada Burco suuqa ugu weyn ee kala iibsiga xoolaha kaasoo looga soo kicitimo guud ahaanba gobollada dalka iyo waliba dalal kale oo la jaara sidoo kalena agaasimaha wakaaladda qurbajoogga reer Soomaaliland Cabdicasiis iyo waliba Cabdirisaaq oo ka mid ah ganacsatada dalka maalgashiga ku sameeyay qurbajoogga ayaa iyaguna soo dhaweeyay in filimkan uu wado wariye Orofer Guusho waftigan uu horkacay wasiirka dawladda wasaaradda amuraha dibadda Soomaaliland Dr. Maxamed Rashid Sheikh Hassan ayaa waxa ay booqan doonaan muddada ay joogaan gudaha magaalada Burco sayladda xoolaha rugaha ciidanka booliska ee gudaha magaalada Burco warshadaha wax soo saar iyo waliba goobo kale oo ay ka socdaan mashaariic ganacsi iyo mid horumarineed oo ku yaala gudaha magaalada Burco Cabdi Sattar Sabri TV-ga qaranka Burco jaliyadda reer Djibouti ee ku dhaqan dalkan Soomaaliland ayaa waxa ay shahaadooyin gudoonsiyeen qaar ka mid ah golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland
مناسبة سوق من قبيل شالية درير شبوتي كرد قن أدل كسومالي لان ولا جو قبتي مجال ده هرجساء وحكى غيب جلاء فر سلطان وكم ده سلادين درير سومالي لان كواسيو يجو أقدو مي شهادو ين كشالية درير شبوتي أيو جو تلا جرين وسيرة مدح توي ده حرص على حاج حسن إيو وحبر شدة سومالي لان أمر وسمسم عبد آدم قدوميها شالية درير شبوتي كرد قن سومالي لان سعيد محمود دومبرو أو هذا الكشيلي كلن كاسي أي آد جو مهر عليه حكومة سومالي لان سيدي ايغو غرمتي دادكي دادات كلات تغيين وحانو تلمامي ان اي دادكاسي او بدنايين ريتشبوتي وحانو قدوميو حسي ان اي مسيبه داسي اهايد ميد ناحدين ايه ارقاق حكوري دقو دهان الشعبيغا رير سومالي لان ايه شعبيغا ريتشبوتي قدوميها چاليه دا ريتشبوتي وحاو هالكاسي كاشيغين چاليه دودوغو انساتي ان اي لبادن وسير لبشة هادو قدوسيين وحانو حسي ان لباداسي وسير اي سيهاجر لآنا وغاقيف غاتين gurmadkii lagu soo daadgureeyay meedadka dadkii ku geeriyooday masiibadaasi iyo kuwii ku dhaawacmay munaasabadan waxa kale oo hadal ka jeediyay afarta suldaan oo kala ahaa suldaan Jaamac Ismaan suldaan Hussein Ismaaciil Geele suldaan Xisbarre Yusuf iyo suldaan Ibrahim suldaan Surub oo iyaga lagu maamuusay munaasabadaasi waxaan ay u mahad celiyeen jahliyada reer Jabuuti ee munaasabadan qabtay waxaan Hussein Salaadiintu in ay haboon tahay in la xurmeeyo oo la dhirigeliyo qofka wax wanaagsan qabta waxaanay halkaas salaadiintu aad ugu mahadceliyeen xukuumadda Soomaaliland oo ay Hussein in ay wax la taaban qabato muddadii ay jirtay afartan suldaan waxa ay ugu baaqeen shacabiga reer Soomaaliland ee ku dhaqan gudaha iyo dibadaba in ay gacan ka geystaan dhismaha wadada dowgacad ee wqooyiga caasimadda Hargeysa waxaanay tilmaameen in wadadaasi ay muhiim u tahay isku xirka dulka xeebaha ee galbeedka Soomaaliland ilaa Jabuuti iyo dadka xoolo dhaqatada ah iyo socotada kale ee adeegsanaysa jidkaasi maray ku xigeenka madbacada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta xilkaasi kula wareegay xaflad lagu qabtay xarunta madbacada qaranka marayaha cusub ee wakaaladda madbacada qaranka ayaa maanta si rasmi ah waxa uu la wareegay xilka munaasabad lagu qabtay xarunta madbacada qaranka xafladdaas oo ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu hadal uu ka jeediyay marayaha madbacada qaranka mudane Cali Saciid Reigal oo xilka ku wareejiyay ku-xigeenkiisa ayaa xusay baahida uu qabay isagoo tilmaamay in uu la wadaagayo hawsha iyo shaqada qaran ee madbacadu qabato maray ku-xigeenka cusub ee madbacada qaranka Jaamaca Axmed Cabdiraxmaan ayaa isna sheegay in uu shaqadaasi u qaban doono si daacadnimo iyo hawlkarnimo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha mudane Cabdi Saciid Faahiye oo xafladdaasi ka hadlay ayaa sheegay in hawsha madbacadu ay tahay mid maanta meel wanaagsan maraysa maamulka joogana uu heerka soo gaarsiiyey loona baahan yahay sii xoojinteeda iyadoo lagu hawlgalayo isku duubni iyo wada shaqayn waxaana uu sheegay in shaqadu aanay ka soo harin nidaamka iyo kala dambeynta talada xuska shahaadada SNM ee dhawaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu dhagax dhigay magaalada Balugubadle ayaa si rasmi ah loo bilaabay dhismaheeda xarunta gobolka Hawde Balugubadle waxaa ka bilowday yagleelitaanka dhismaha madaxaf lagu kaydinayo halganka iyo taariikhda ururkii Somali National Movement SNM xoreeyay Soomaaliland xaruntan oo dhismaheedu bilowday waxaa dhawaan dhagax dhigay isla markaasina ballan qaaday lacagta ku baxaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kadib safar uu dhawaan ku tagay xarunta gobolka Hawde Balugubadle xildhibaan Axmed Yiri Naacna iyo barasaabka gobolka Hawde iyo mas-uuliyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Hawde ayaa magaalada Balugubadle waxa uu joogaan geeddi-socodka dhismahan barasaabka gobolka Hawde uu warramayay telefishinka qaranka Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay inay maanta ay tahay maalin taariikhiya oo bay furu noqon doonta taariikhdii mujaahidiintii dhiiggooda u hibeeyay halgankii loo galay Soomaaliland waxa uu tilmaamay inay aad ugu faraxsan yihiin deegaan ahaan ay soo dhaweynayaan isagoo intaas ku diray in magaalada Balugubadle ay tahay xaruntii hooyada Soomaaliland xildhibaan Axmed Diiri Naacna ayaa muujiyay taaladani ama madxafkan inuu noqonayo meel lagu xasuusto mujaahidiintii SNM marwa murtaasi ka hadlay xildhibaanku waxa uu yiri madaxweynuhu waa kimaantii uu halkan yimi waa ki halkan dayax dhigay yidhi ha laga sameeyo taaladii mujaahidiinta si loogu xusuusto ilaahay naxariis ka nasiyo marka maanta waxaan u imiin meeshii la jeexo taaladii la jeexo oo taalada qura maahay hool weyn oo lagu nasto oo sawirkoodii la dhigo waa si museum loo sameeyo oo taana aan laga sameeyo oo meel kale oo iyaduna makhaayad weyn wax dhow dadka ay
كافيتيريا لو سميه او دوت هوتيل فلوس دوت دلحسين تاي هلكا كنستان وحا ايدان دربان كبير دونا ميلو و خصوصتو مجاهينتي وان ايان ايدان لغا سمين دونا واشماكي با لغا سمين دونا waxay noqon doontaa insha Allah bismillaahir rahiim maalmihii maalintii weyn 17kii maalintii weyn ee dabaaldegnay ay maalintii mujahidiinta halkan in sanad ka dambe lagu dabaaldego waa ki xirsana ka sheegay maalintii weyn meeshii lagu xisaayay beer jahayd markaa waxaan leenahay 17ka May halkii ay u qalantay ka duulay ee xaruntooda hay hargeys markaa meel xaruntoodu weyn iga haystay ayaa halkaas laga duuli doona oo laga in lagu xuso doona insha Allah bidaan kan waan xayma shaqadii bilaabayna laga xilli dhigi jiray laga tagi jiray maaha waan ka la bilaabayo madaxweynuhu amray wuxuu hala sameeyay meeshii wataa la bilaabay makaanu dhinaca kale caasimada gobolka Hawde Beelgubadle waxa ka socda koob loo ligay 4 kooxood oo ka dhisan caasimada gobolka Hawde loogu magacdaray halgamayaashii SNM ciyaartoygan ka qayb galaysa koobkan ayaa waxa laga soo xil doonaa ciyaartoygii uga qayb gali lahaa gobolka Hawd ciyaaraha tartanka gobolada Soomaaliland ee dhawaan ka dhici doona Togdheer kulan lagu dooranayay xiriirka kubada kolayga ayaa waxa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa shirweynihii labaad ee doorashada xiriirka kubada kolayga Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu qabtay hoteel guuleed ee magaalada Hargeysa doorashadan lagu soo dooranayay gudoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo waliba xubnaha gudida fulinta xiriirka kubada kolayga ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gudoomiyaha olambikada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xidhiidhada kala duwan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sidoo kale waxa ka soo qayb galay kooxaha kubada kolayga ee ka dhisan caasimada Hargeysa iyo xubnaha gobolada u jooga xidhiidhka kubada kolayga oo iyaguna ahaa xubnaha gacantaaga ugu codeynaya musharaxiinta u sharaxan xidhiidhka kubada kolayga waxa ugu horeyn halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdi Saciid Faahiye oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyay gudidii soo qaban qaabisay doorashadaasi ee waqtigooda u horeey iyo isagoo wasiirku kula dardaarmay in xubnaha la doortay ay imika yihiin mas'uuliyiin loogana baahan yahay inay wax ka bedelaan xidhiidhka iyo qaabka uu shaqeeyo isagoo wasiirku sheegay inay xidhiidhka si weyn ula shaqeyn doonaan sidoo kale waxa hadalo kooban madashaasi ka soo jeediyay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Mustafa Maxamed Qudax oo ku dheeraaday wasaaradda iyo waxqabadkeeda iyo inay qabteen dhammaan doorashooyinkii xidhiidhada kala duwan ee wasaaraddaasi dhalinyarada iyo ciyaaraha iyaguna waxa halkaas hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha olambikada qaranka Maxamed Yuusuf Ciro iyo waliba Sheekh Maxamed oo ka mid ah gudida qabanqaabinaysa doorashadan oo dhammaantood ka waramay qaabka iyo hanaanka ay ugu hirgashay iyaguna waxa halkan hadal ka soo jeediyay musharaxiinta la doortay oo mid waliba soo bandhigay hadii la doorto waxa uu qaban lahaa oo uu xidhiidhka ku horumarinayo gabagabadiina waxa halkaasii gudoomiyaha xidhiidhka kubada kolayga loogu doortay Maxamuud Xasan Cabdullaahi Qudax gudoomiyaha ku xigeena loo doortay Mustafa Maxamed Iidan iyo waliba saddex xubnood oo ka mid ah golaha fulinta xidhiidhka kubada kolayga Jamhuuriyadda Soomaaliland jaliyada reer Soomaaliland ee dalkaasi Saudiiga ayaa agab kala duwan waxa ay soo gaarsiyeen xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa alaabtan oo ka mid ah sariiraha iyo furshaanta lagu socdo waa ugu talagalay carruurta ku nool xarunta agoomaha inay kaga caawiyaan xagga hurdada Muuse Faarax Yuusuf oo ku wareejinaya xarunta agoomaha magaalada Hargeysa isla markaana ka wakiil ahaa jaliyada ku dhaqan magaalada Dahran ee dalka Saudi Arabia ayaa sheegay in jaliyadaasi iska soo ururisay alaabtan agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Caashe Maxamuud Qaalib ayaa iyaduna sheegtay inay aad ugu mahadnaqayso jaaliyada iyadoo deeqdana aan ahayn tii ugu horreysay ee ay soo gaarsiiyeen xarunta isla markaana imika ay ku hawlan yihiin dhisme gabdhaha u gaar ah oo kharashkiisana ay bixinayaan jaaliyadaasi xarunta agoomaha Hargeysa ayaa waxa ku nool carruur tiro badan oo da' walba isugu jira una baahan daryeelka uu helo ilmaha waalidkiisa la nool sida waxbarasho hoy fiican caafimaad biyo iyo daryeel sidoo kale in shaqo loo abuuro kuwa da'doodu weynaato xidhiidhyaha mucaawimooyinka ee hay-adda WFP ayaa waxa uu ka warbixiyay hawlahooda mucaawimo maareeyaha mucaawinooyinka hay-adda WFP Axmed Xasan Nuur oo waraysi gaar ah siiyay telefishinka qaranka ayaa waxa uu sheegay in raashinka ay bixiyaan ee loo yaqaano raashinka shaqada ay sanadkan gaarsiiyeen ilaa iyo 252 dugsi waxaana uu xusay in sidoo kale raashinkaasi shaqada
kasoo iskuuladaasi iyagana ay gaarsiiyeen 6.30 MCH isbitaalka TB-da oo isna ay isku jira bukaan socod iyo bukaan jeef dadka qaba cudurka HIV AIDS oo iyagana tiradoodu ay gaarayso 1600 oo qof waxa uu tilmaamay in sidaasi si lamid ah iyagana wadooyin laga hirgelinayay oo haatan la soo gabagabeeyay ay raashinkooda ay bixinayeen deegaanada Jiidali, Yube, Boocame iyo Yufle iyadoo ay socoto hawlo shaqo deegaanada Biyogudood, Tabca, Boholcas, Greed, Ceel Madaweyn, Godcaanood iyo goobo kale kuwaas oo ay ka socdaan hawlo shaqo ayna bixiyaan raashinka shaqadaasi loogu talagalay maryahaasi waxa uu sheegay in nidaamka haatan ay wax ku bixiyaan uu ka duwan yahay nidaamkii hore oo aan si fiican loogu fulin jirin adeegii loo baahnaa ee loogu talagalay hase ahaatee intii xukuumadda cusub ee haatan jirtay nidaamka wax loo bixiyaa uu noqday mid saxan sidaasi daraaddeedna aanay cidna ku xisaabtamin nidaamkii hore ee qalloocnaa ayaa The Masno Foundation ayaa waxa ay ceelbiyood ka hirgelisay deegaanka Lasgel deegaanka ceelkan oo ay fulisay hay'adda Masno Foundation isla markaana laga fuliyay deegaanka Rabli oo ka tirsan degmada Lasgel waxa uu horeyn halkaasii ka hadlay gudoomiyaha hay'adda Masno Foundation Maxamed Xasan Xaashi waxaanu ka warramay waxqabadka ururkoodu ay ka fuliyaan Soomaaliland gaar ahaan arrimaha bulshada waxa uu sheegay inay ka qayb qaataan arrimaha waxbarashada caafimaadka ceelasha biyaha iyo weliba deeqaha la gaarsiinayo dadka abaaraha ku barakacay waxa kale oo xuseen ciilkan yahay ciilkii shanaad ee ka fuliyaan Soomaaliland ka furno ciil kamida ceelashii aan bariyahan baa ka wadnay ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan ugu talagalay dadka dhibaateysan ee abaaraha iyo biyo-la'aanta jeer intaas oo jeer ku soo noqotay ayay kan oo kamid yahay fursadka aan kaga qayb qaadanayno dibudhiska iyo in ummada tabaleysan in laga qayb qaato ee Soomaaliland iyadoo aan bariyahan baa masaacadaad iyo caawimooyin xagga cuntooyinkan wadnay ayaa kana waxay ahayd arrin kale oo iyadana barbar socota waan ku qayb qaadanaynay hawlaha iyaduna samafalka iyo la dagaalanka iyo wax ka qabadka xagga biyo-la'aanta inta badan lagu soo noqotay jifaafka waxa kale oo isaguna halkaasii ka hadlay gudoomiyaha beeralayda deegaankaasi Cabdiraxmaan Koosar Maxamed waxaanu uga mahad celiyay The Masno Foundation ceelkan ay u fulisay isagoo sheegay inuu yahay ceel kamid ah ceelasha ay bulshadu ka wada cabto sida wadajirka isla markaana si weyn loogu baahnaa waxaanu soo dhaweeyay cid kasta oo wax u qabanaysa deegaamadooda wararka kale ee aanu idin haynana waxa kamid ah jirkan jiraayid ee ku qabtay magaalada Hargeysa xil dhibaane Saad Axmed Cabdullaahi oo kamid ah xil dhibaanada golaha deegaanka ee degmada Seylac waxa uu kaga waramay waxyaabaha uu qabsomay muddadii xilka hayeen gaar ahaan waxa uu xusay dhinaca caafimaadka waxbarashada biyaha iyo arrimaha bulshada oo uu sheegay dhammaantoodba inay ku dadaaleen sida ay wax uga qaban lahaayeen intii taalkooda ah xildhibaanku waxa uu ka waramay inkastoo degmadu ay durugsan tahay haddana in gola deegaan ahaan ayagu ku dadaaleen sidii bal intaa ay awoodi karaan ay wax ugu qaban lahaayeen dadka ku dhaqan deegaamadaasi xildhibaan Saad Axmed Cabdullaahi waxa kale oo si qoto dheer uga waramay baahiyaha u baahan in wax lagala qabto degmada gaar ahaana dhinaca biyaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka oo intaba uu sheegay in loo baahan yahay in laga yeesho qorshe mustaqbal oo fog waxa uu soo jeediyay xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ahba in fiiro gaar ah loo yeesho gobolkaasi gaar ahaana marka la diyaarinayo qorshayaasha waxqabad gabagabadiina waxa uu sheegay xildhibaan Sacad inay ku rajo weyn inta u hadhay in ay bulshada ugu adeegi doonaan sida ugu habboon dhulgariir lagu qiyaasay 7.6 ee qiyaasta rektarka lagu cabbiro dhulgariirada ayaa ku dhuftay mandiqada koonfur bari ee waddanka turkiga tirada dadka ku dhintay dhulgariirkaasi ayay saraakiisha turkigu waxa ay ku qiyaaseen in ay kor u kici karto ay gaari karto qiyaas u dhexaysa 500 ilaa 1000 qof dhulgariirkaasi ayaa sababay in ay fariistaan oo ay dumaan guryo tiro badani kuwaasi oo mas-uuliyiinta ay ku tilmaameen kuwo lagu dhisay hab ka baxsan qawaaniinta u taala sida loo dhiso guryaha
موقالكا تلفشنة دا ايا لغا اركي بقلال داد اه او ارقا قحسان قواسي او اسميا شد بدا اغايا عاي لغرير كاسي ايا اشاكت ورباهين تا تركي غو ان لغا داري ماي قبالا كالي او دروكسان او قده ودن كاسي كويا لا ودن كا تركيغا ايا وحا او كميدي هاي دلالكا او مارو ارقا داليا لغرير دو انتا دا وضيال وحاي نوغو اغيا واركي تلفشنكا قران كوني دين كاسو تبيني يحرون تسماقالا دهار جيسا تاني انتو نواركن وارك حيغا كو كل مدونا دمانتين بوحاذي كودافيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.